shirka maayarada Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta gobolka Sanaag munaasabadaasi oo ka dhacday hoolka shirarka ee xarunta dawladda hoose ee degmada Ceeri Gaafo waxaana madashaasi goobjoog ahaa 4 xubnood oo wasiirro ka socda xukuumadda Soomaaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geela Dacar 10 maayir oo degmooyinka dalka ugu waaweyn xildhibaano golayaasha qaranka iyo kuwa golayaasha deegaanka dalka salaadiin boqorro cuqaasha gobolka Sanaag iyo marti sharaf kale maayarka martida loo yahay Ismaaciil Xaaji Nuur oo ugu horeynba shirkaasi furay ayaa u mahad celiyay dhammaanba marti sharafta halkaasi ka soo xaadirtay sida oo kale maayarku waxa uu ka dhawaajiyay inay doorteen gudoomiye cusub iyo gudoomiye ku xigeen iyo xoghayaha ururka maayarada Soomaaliland kuwaasi oo hagi doona 5 sano ee soo socda degmooyinka dalka Soomaaliland xarunta magaalada gobolka Sanaag degmada Ceeri Gaafo oo maanta ay joogaan wasiirada qaranka maayarada dalka inta ugu waaweyn oo inoo yimi rag badan oo waftiga oo inoo ka yimi ilaa iyo Saylac ilaa iyo Laascaanood inta u dhaxaysa aad baan ugu faraxsanahay runtii waa arrin aan hor u dhicin horena u jirin maantana ay noqotay nasiib wanaag in Ilaahay qadaray inaan halka isugu nimaadno waxaana suuro geliyey Ilaahay waxaana aqbalaada keenay oo isla gartay maayarada dalka واركتان كي سيل على جوجا إلى يكي لا سعانود أنت وده حيسنا ودين أنت بدنا. يلا ما يركع عاصمة هرجيس عبد الرحمن. أنا ككرسي يكون رجليا. ويقولوا ورجيا مستر عبد الرحمن. وأنا مرلبات. وحنطور لنا مديرية كحجينك ما يرضى. أو ما يكبرنا مستر سليمان استاك شنو تسوي ده؟ والله عليك وهي والله ما يرضى وحوي ما يركل الصحانات نظام كدولة ده سلو بسيء ما عنده خلاف شركة شرح بدن بولي وعين بدن الإسبوعين يا جمهورية الصومال اللي تكونون والما يركبوا إلى ما يركب سيرا ياك الله سبحانه ما يركبوا كتير أنا بقول هنو خير كرنا سيستم كي دولة ده إنه راعي إنه كنا وعنكورة شنو يا بوشيكا ما يركب ما يرى مستر عبد الرحمن تفضل gudoomiyaha la doortay oo ah maayarka maayarada Soomaaliland Cabdiraxmaan Solteko oo isaguna hadalkii qaatay ayaa u mahad celiyay dhammaanba maayaradani soo doortay iyo dhammaanba dadkii kale ee ka soo qayb galay munaasabadaasi maayarada duumaadsiin inay dib ugu doortaan maayarka caasimadda inuu noqdo maayarada aad bay u mahadsan waxaan doonaynaa waxoogaa ka sheego taariikhdii muxuu ahaa ururkan halkaas uu soo maray ururkan waxaa la aasaasay 2 bishii 2006 iyadoo waqtigaa ay ku dhawaaqeen 6 maayo maayarka Kaysa maayarka Boorama maayarka Burcoorka Berbera Kasheekh iyo Geeley magaca ururku markii hore wuxuu ahaa Somaliland Municipal Association SMA oo ahaa ururka magaalooyinka waaweyn
markii dambe shirweynihi markii labada la isu yimid ayaa loo bedelay magacan hadda oo ah ALGAS Association Local Government Authorities of Somaliland oo ah inay dawladaha hoose oo dhani ka soo qayb galaan taasoo kolba ay ku koobi doonto cidii shuruuda buuxisa marka kuwii la doortay ahaa muxuu ahaa dawladii hoose ay doorashadu ka dhacday golaha deegaanka gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geela Dacar ayaa carabka ku dhuftay kelmado kooban isla markaasina amaan u soo jeediyay dhammaan maayaradani iyagu gartay maanta inay shirkoodan ku qabsadaan xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo isla markaasina qiray hawlkarnimada maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafladda wanaagsan ee ay soo diyaariyeen ay ugu talagaleen furitaanka shirkooda waxaa kaloo aad ugu riyaaqnay una bognay qaabka ay isu doorteen ay u doorteen hogaankii algasal oo ah maayarada degmooyinkaas muhiimka ah waana mid aan ka marakacayna inaynu federaalka sharciga ahaa waxaa laga rabaa inay dareenkan aan aragnay waa wanaagsanaa inay intaa ka badiyaan baa filay geed kasta oo argaabo ku yaalla waxaad sirtiin maracad argaabo waa nabadda argaabo waa la iman karaa waa ugu mahadnaqaynaa xubnaha inoo yimiday ee arrintaa beeniyada dareenku intaa ka bato insha Allah wala fiirna saddex maalmood soo socday shirka ku jiraan ee aad wajid doontaan ama boqolkiiba ka soo dadka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga wasiir dawlaha maaliyadda wasiir dawlaha waxbarashada wasiir ku-xigeenka macdanta iyo tamarta oo dhammaantood ka hadlay madashaasi ayaa iyaguna u mahad celiyay maayaradani maanta u hiiliyay gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo boqorro salaadiin cuqaal oo matalaya bulshaweynta ku dhaqan Ceerigaabo ayaa iyaguna sheegay in ay maanta tahay maalin ku suntan taariikhda gobolka Sanaag iyo dhammaanba Somaliland si kastaba ha ahaatee xafladaasi ayaa ku soo dhamaatay jawi ku gadaaman farxad iyo rayrayn oo cali xaj